ina boroon buu noqday 20% gobol kasta isagu uu ka helay wadani kamu helin uudna kamu helin hal dheeri bay labadaba ku soo baxeen oo markii dambe saasa loo kala saaray laakiin kulmiye cusbigii number 1 ka yimid uu ahaa isagu marna kama baqanayo urur la tartamay iyo doorashada laba goor soo xigta ayuu badiyay dadkii u fowd gareen halkii sidii bay u joogan marka isagu horta kama warursana doorasho inuu qabtay inuu tartamo urur la tartamo iyo inuu madaxweynaha la tartamo laakiin cidda ka baqanaysa ee haddana le waxaanu haysanaa ma garanaysaa dadkii shicibkii soomaaliya dhammaanu haysanaa ee ku faanaysa ee dowlad doorashaan doonayna ee usoo dagaalantay ee dadka ciidanka ku laysay dee wax xusbiga wadani cidda kale wadanka waalaysaa ee xildhibaanadii deegaankooda jeeb ku sitaa ee wadanka waalaya qalqalka geliyay ana waxa weye xusbiga ka ah weeyaan waa ka ahya wadani oo haddana le waxaan doonaynaa doorasho oo mucaarada oo haddana diidan ku inay tartamaan diidan haddana oo ku dhegsan adoo inoo soo kobiya kootadan yay dan u tahay twenty percent waxay dan u tahay ninkaliya ina xaashi ina xaashi bay dan u tahay xitaa wadani dan umaha waayo dhow waxa dan ina xaashi dan ugu tahay waa saan idiin sheegay wadanku markuu wadanku isdhawaan geliyey waa la garanaya labadii doorasho ugu dambeysay xusbiga kumiye marka lasoo qaado gobolka sanaag magaalada ceregaabo 25,000 oo wadaniga iyo 24,000 oo xusbiga kumiya ayaa ka codeeyey soo cabgaratay maa caynamana 30 kubaa ka codeeyey soo cabgaratay maa marka ina xaashi dee cod intaasu haystaaba barigan uu sheegayo inaadeerkay maxamuud uu sheegayo bariga waxa uu sheegayo codba intaasu ku haystaa ninkaliya ina xaashi dee xusbiga kulmiye haddii la eego kale gobolka tog dheer cod badan buu ku haystaa saaxil isagaa majority ah meesha la yidhaaho maroodi jeexna majority yahay 300 oo kale cod buu ka heli karaa haddii meesha la yidhaaho awda la yimaadana dee waxay noqon kartaa wadan iyo way kolliba markastaba dee 50-50 bay noqotaa tog dheerna 50-50 marka waa cidda baqanaysa waa la garanayaa ma garanaysaa waa wadan iyo ka haweeyaan oo dhibaatadan wada 9 urur iyo saan kuu sheegay iyo kulmiye iyo ucudna way isku raacsan yihiin oo haldheerinay doonayaan doorashadana waa dowladda oo diyaar waxaana dhaci doontaa madaxweynuhu maxkamaddu geenaya waa wax iska cadaana oo maxkamaddu geenaya maxkamaddaana magaranaysaa soo saari doontaa ka soo saari doonta waa laga sugi doonaa insha allah sidaasun bay noqonaysaa doorashadan haldheerin baa lagu geli doonaa marka dambe waxa la iswareeriyey siday ugu yari jirta cusmaan bay badin isu way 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 say bay ina kasoo daaliyo facebook way cusmaan soo diriyo cusmaan bay washa aad baa ku maqlayaa arwaan iyo qadiin saxaabta oo aad barakat salaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu wa alaykum salaam sulu aad baan ku salaamayaa deen ka aan ka hadlayo waxba kamaan maqlayno waa farracda iyo aad mamuran dooda waxaan ku salaamayaa doorashooyinkani waxaan salaam way samiri baan kugu samaynaya haddeer xeer bayna wareeriyey xeerkii wuxuu kusoo ururay kooto 20% regional looga soo baxo 10 urur baynu haysanay 9 urur waxay yidhahdeen haldheeri baa noo qola laba xusbi oo midna u cid yahay midna kumeyna waxay yidhahdeen anagu haldheeri baa noo qola urur kaah la yidhaahdo iyo xusbi wadan la yidhahdo waxay yidhahdeen anaguna 20% baa noo qola 20% waxay ku qabaan labadan kuwa kalena waxa weeye iyagu ay faa'iido ugu jirta bal isbarbardhigado wallaahi niyow xeerka inta badan socday imika maanta la sheegayay qofkaa shuqaya aamse xeerka inta badan shaqaynayay socday maanta laga shakiinaya horta niyow xeerka cidda ay arrimaha koontada inba soo horay waxay dani ugu jirtaa xusbi kulmiye iyo xusbiga wadani labaasdan ugu jirtaa yay dan ugu jirtaa in 20% lagu galo xusbiga wadani iyo xusbiga kulmiye labada kadbertu labadaba waa dan ugu jirtaa oo say ugu jirtaa kulmiye isagu wuxuu yidhi anigu haldheeri baan doonay waxaa leeri meesha ma jiraan meeshan waxaa waa siyaasad dirta ninka la dhahaa ina xaashi maxamed xaashi ninka la dhahaa iyo ururada markaynu ka gudubno saddexaaudubno ururada laba urur oo ninka la dhahaa cabdillaahi iyo maxamed xaashi
iyaga siyaasadoodu waxa ku salaysan tahay siyaasada rumiye boos ma eg eg ma doon rayt isku daynaan ku qaadno yani dad u rafartay waqti geliyay campaign geliyay liisankii qaatay inaynu ka dhigno kulmiyo in magacoodi ka bedela waxay noqonaysaa inuu di rayt isku di ku xad gudbin maya waxa la qaan la qoon siyaasadda yani waxa ay u dhigayna maya rayt maya ii kale afki wadani baad ku hadlaysaa yani inaad anigu maxamed liiraada tirada aadan baa lagu yiraahdaa marka aadan ag fadhidana aadan baad marka aan adigu ag joogana tirada maxamed baad taa suur galma hadaan u rufurto aduna u rufurato taa macnaheedu ma aha inuu daysku adna waxa lagu yiraahdaa cusmaan maxamed baa liiraa ururkaagana waxa la yiraahdaa haddii la dayax kaygana waxa la yiraahdaa xidiga laakiin waa xulufe isku dhowayn noqon karnaa siyaasiyiin لكن لبا اوروبا وجد حدود لكن يو ارماج حلول فدا ككار وحن وطني وين هي حدود حتى استقرار احنا يدكو لما كحد يمتنا كلا سبيكر هذا حلا واي ورتنا كلا سبيكر هذا حلا اج هدر 20% كان انت كلي دفاعي سوا حوي اوركا يو وطني ويعيد دفاع المايه سغال اوروكا للدفاع المايه كل مين من دفاعي دنت ugu jirta wadani iyo ciid maxay tahay su'aashaydu waa toos kuso tanta ugu jirta horta waxa jira meeshan hal dheeri ma jirto raadeer meeshan miyana madaxweynaha ku doora hal dheeri hal dheeri waxa ma jiraan hal dheeri ma jiraan waxa la hal dheeri ma jiraan waxa weeyaan meeshan waa la tartamaya xisbiyada sadex xisbi ee jira iyo ururada doorasho ku haysta walla tartay meeshan laakiin waxba ku hoos jira xisbiga wadani iyo maxamuud xaashi markay si u wada hadlayaan iyaga laftoodu waxba u kala soocan waxba jira iyaga dhexdoodu aan jiraan oo ninka dhaha maxamuud xaashi isaga laftiisa fursad ayuu ka raadinayaa halkaas waxba ugu jira xaashi ninka la dhaha adeeg maxamuud xaashi isaga maxaa ugu jira adigu maxaa isaga ugu jira waxba ugu jira inuu halkaasi wax ka raadiyo sababta waan xildhibaan u kulleeyay isagu meesha fursadan ayuu isagu qaadaya waana nin siyaasada aad iyo qaada isagu mar kasta meel ciyiryoon wax kala soo baxa isagu raadinaya fursad isagu waxaan odhan karaa maxamed xaashi isaga qaadi dhig isagu fursad u raadinaya way way halliri ma jirta baa jira tusaaleway way yar maqan hal dheeri waxaanu ku geli jirnay keliya doorashada madaxtooyada inta kasoo hadhay waxaanu ku geli jirnay kooto 20% tusaale baan ku siinaya xeer 14 wuxuu dhigayey gobolada regional buu qeybiyey wuxuu dhigay gobolka Marojeex la yidhaahdo xeer 14 waa 25 kursi oo keliya waxa weeye loo keena gobolada qaar 12 buu siinayay qaar 13 buu siinayay qaar 20 buu siinayay waa xeer 14 waa kanay ku doodayaan kaa iyo wadani wixii ka dhashayna waynu haynaa waxaynu haynaa xildhibaanada gobolka Maroojeex inay ku dhacaan 4,000 ku dhacaan taa beddelkeedana gobolada qaar lagaga soo baxo 800 ilaa 1,200 hadda in la yidhaahdo cadaalad darradii bay difaacayaan kaa iyo wadani oo la diido doorasho furan wax la dheeri lagu kala baxo miyaanay cadaalad darrad difaacayn marka laba qodob ayaa meesha ku jira labadaas xisbiga wadani iyo xisbiga iyo ururka maxamed xaashi xataa laba fursadoodbuu mid dhac qaadaya xisbiga wadani shacabka reer somaliland 97% qabaa isagu kalsooni horta qabaa inuu shacabka reer somaliland 98% haysto bariga galbeed Maroojeex bariga galbeed somaliland wuxuu isku hallayn ka qabaa xisbiga wadani 98% inuu ka helayo gobolada soomaaliland odhan aswaataas waa wadani laakiin wadani baa kalsooni ku qaba 98% haa wadani ku qaba inuu ka helayo marka si wacan wada hadalnade maxamed xaashi aragtidaada aragtidaada waa kuu gaar laakiin siduu ka helaya sabab wey xisbiga wadani yani markay xisbiyadu siyaasadda imikabida socotay doorasho mida soo waday xisbiga wadani wuxuu kalsooni ka qabaa isagu 98% inuu soo somaliland cod ka helayo how come su'aal siduu ka heliya w
وحقوقها هي دي شعب ضرير سمعنا مخصمك أدوك جي ميت عدد هذا غرفتها أدوك أدوك استقع وحقوق كالسوري كقبع إنه فيها ليو بقول كي بس بيتن سوال لعب إيو المسيحي هاي إيو وطني وحرية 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 يا قاضي مركع يا أنا الله يسكري ما وربا خصوصا كان في السمال لو أنا سوقي جاي كور قايد ولا يسوقي ماشي ورا مسجرا ولا يسوقي واي اسمه سايب يرجع المركع هذا كان بينر باتي وحنا نوصل لغرية وحنا نوصل لغرية انحش محمد حاشي استغى فرصت أيوة قاضية محمد حاشي أنت بدن كل هذه يسوق بيرها عيونيون يروح كرس صباحه إما كا وعرف يسمع مول توريز هو حسب وضني أي كرمين عم باي وهذا حسب وضني لكن محمد حاشي فكر كيس يعرف إذا سقى أو ميل يلا ما كا كوضني سقى واحد قارو وتا رجعوا في قبعة دور شو إنت مرجعي على عيد قال لو أنت يسلم مرجعي ودوني يسوق خطر هذا يوم اللي بعنو لي سقى وش قاروي وش يسلم تانا ولا يقدر إن شاء الله صباح way wa ma sabti way en aran bibi ma maglaysa maxamed dabta wada haa saarami hid araalade taayle araal ka xanaaqday laakin isku xisbaayday dabta waahay walaal dabta oo tobo isku ekaan tarmaga maxad wax xanaaqaysa markaa dabta araalay way araal iyo araal isku dhul waxa ku weydiin qof ka hadal jira araal wa soo golaan mar hadda ma shaw iska caadi dhigiso hadii ba sidaa lagu yar waska qaadanay walaal hawl xarso weydiin aadan garanay dow aniga ba siiray hadii la yiraahdo waska qaadanay dhib ku jirto waxa ku weydiin en hadii arintii ay haddii taagan tahay xeerkii imigooda gaarka ah iyo reer awdal ay tahay madaxweynaha kuheenkii ba soo istaagay intaan xeerarkii wixii intaan isla gaarin madaxweynihii intaan maxkamaddii la isla gaarin madaxweynaha kuheenkii baa soo istaagay qoreyinkana waxay la mareysanayaan maxamuud xaashi oday la yidhaahda ciro halkan taagan iyo xirsi madaxweynaha kuheenkii baa halkan soo istaagay oo gobol dhan isugu dhimi taraa haddana mataraad baad ka hadlaysay gobolka awdal oo dhan waa ogsaday beeshii carab waa ogsatay habar awal oo dhan ma ogola waxaa la yidhahda kootada ma ogola habar jecla majoritigooda ma ogola idinku xagee wax u wadaan qoladiina ka horta arwar waa ku salaama adiga iyo ragga dhammaantii horta abtu wuxuu haddee gaadho shaksiyan wixii loo arko waxaan aan ka hadlaynaa waa wax dalka oo dhan leeyahay qof shaksi ma lahaa haddaad u aragto waxaan qofkuu dan u yahay abtu wax labada qof ees hayaha loo garno qolanka haddii wuxuu yahay wax dalka dad dan konstitutionkiisiiidinku sharciga wax ka duwan miyaad rabtaawaxani waa fuyuujarkii iyo aayakatalintii siyaasadda somalilan ilaa laas qoro ilaayo sayda weeyaan waxani maaha wax qof leeyahay ninna ugu danaymayaan haddaad ina xaashigu tumaysaanu leedahay isku qabiil baa tihiin inaan taageri kara ilaah baa siilaayo hadde imika qodob kalaad wadaa siilaayo habar jeclo aada madow ka yahay madaxweyne mu yimaadeen haddii qodob kula jir lahaa may wuu yimidow may eeg horta ii kaadi wuu yimidow isagoo codtoosaba kusoo baxa haddii imika ree codto habar xildhibaano aada mudabaad arki doonto lakin imika soo taag koorta lagu xiday maawaa kusiinaya eeg markaad leeda imika tusaale ahaan aada madoobo kale de markay yidhaahdeen cod ay doonteen hal dheeri bay ku yimaadeen waa kuyu yimid madaxweynaanuxildhibaankii maxaa xiday waxaa xiday 20 kursiye gobolka togdheer waxaa laga yaba inuu 4,500 ku dhacay laakiin adiga deegaankaaga inaad ku haysato waxa wey 3 xildhibaan oo min 800 waxaad ka doodaa warkala suusaga hala furaa kuuri oo gobollada dadka ku badan yihiin ha loo kordhiyo intaran haystaan in leeg
الله قدره دواك ولي كوتو ديبا سيته بسوتا اينو سنانا بان كولا سيته سانو ترتم تم بس كنت انكرتو ببلاستك قبلك ببلاستك هنا كبل ما بسن انكرو وحي كوس لاكران قول بطه وانا كسو بخو قول بوقو كسو بخو نو ما دعي كرتو سوني قالوا خايي لي ماها إن صدقني صدق سنين أجنو وحوي بسنين لبعتها سنة قدم بيه من الدور الشجري إني سوني قالوا كاو قرادي إن تيو قدم بيه شيء طبعا إحنا دبان يلا تو طبعا إحنا دبان يلا أنا ودول منتهي قبل لكن قبلنا كل حقوق حلقة صوبة قاضو قبل قبلنا قلبيت كهلا جيدا في تاسكال كي تلقى تلقى قايمينه تلقى هنا كبعبينه دفع ما يعنو عدو إنه حلقة قاضو ما ورليني عدو ورقو إيه هاي سيري قاضو تازي هل دري أكو صوبة قفت في حلدبان كاي ما يحلقو السيابات لدي أنا إيه وحلي سيام دوني إن أنا ون كوشكا كو قلبا كل كوشكا كي يدو قراضيتا ما إيه وحلي سيام وقري إن أنا مرتي وقال نقضو قبل كتقدر قبل كليلادو وان دقنا هي قبل كليلادو صول قبل كسناق لي هذا إني وحوي ريتش سبع لان هنا حلبان كي مرتقو النقطة اللي يري هذا إنت هسال جوسي هران صويريتها شنو يلعب تقصي كم بس يكبر هي كل سوش قال فران كوري تد قال ترقابة تد كل سوش قال فرو ببلش بقول بقول كم كبر هي مكا مالك قال بات الدبات عليه قول اللي حلولي يعني توا استيتس مركب فترال بينو كده غير استيتس نقبل نقبل عادي النهاية تتك واحد واحد أدوك واحد حكومة لا بس شيء يأدوك الدمغرات كذا وحوي قبل قبل كذا بدأ يقصو وكل وكل ما يهدأ ترى هذا ودن كينوا الدمغرات يو الدمغرات هذا هكذا نوردي الدمغرات وترى كذا دودي لكن هذا هذا هو هي ستيتس إنه كذا نعم أمريكنا أو قبل قبل وحرم ولا يرد قبل كاشم باكي منا يا كابل ريش كي سبضنا ولا باتم باكي منا يا كان كذا وحكي لبس تماه نكوتي إيش السوكر سيبه ما تيجي ولا السوكر سيبه سنة تاني تيجي إنجليزي سنة ركوب بونت فاف لغة لفتي وحياة هيد صدق هي صدق كل لغة لفتي هل لبنا ها سوين تماه تين لكن تاسي هيد ريتش نريمي هيد ما هيد ريتش بيستريك به بيستريك به يمكن هو سلسلة أبتي بيستريك جيو يعني يمكن هو دكان دورشون أدو واحد دوري سهل أكيد خوف على لبى يبرون نقطتي لبون نقطتي مركز أدو واحد تاجنا لسه ورجال إنه هالك تاجنا لحدك سيدي سيدي دوري لما أدوك ببلاش تبع حكومة ونو هذا أدوك ببلاش تبع حكومة كورية ببلاش كيف سوني كله هر تاجن أدوك حتى لبى هي ليس لبى هذا قام هذا لبى تنهي لي أن قاطع عضبا كل بحنا دعوتك كل بحنا من واحد فيك رقبة ولا يلا سفينية مركز أدو واحد دوري سينا طبعا اللي بقى كتنا سلوا أدو قاطع مركز فيش أقوى قبل الله سماها دك قبل الله دك قبل كاجي دك بدور سبع يلانا يو هو يلانا يهدي له ميت كاجا ساو سارا كاسيا كم يدي دك هاي مت مت ملا ديتا هو هديدي بخل اللي بعتكو خد عدو بخل اللي بعتكو خد عدو عندنا كسر بعه هديدي ما تا أنا كم ديدي حتى لما هو ده بريك هاي مايان كم ديدي لكن هنا ده دكتور دكتور بلا بسوا بحياة ده سبني برسات ببلاش كدك وحكونه لقلبات من القلبات بقى كم بتلا سدك هاي اللي ماي نو تعطب كم بتلا هذا قلب حق قلب كده سي هرجع سدوس في دانو عيلة في كده سي بعدين بقى أي حد بعمله قولي دستات مو اللي قام بعد رجع ده بتكلم سادي كل قطع تليح كم بقى كده عيا أنا وحوي اللي زاد يكون أفرح اللي بابا سادي كل بقى كودي بدهم بقى ما ذي مكتوب ما قادر يصير لي سيني أنا عطك يوم صباح هواه يسين وين ترتوي نايك هذا كرو؟ دعوك أقول تمن تمن سنة سنة كرو كرو نقطة. لبيه تمن بس سنة قليلة. هرجع سنة لا تمن. أنا بقول لك بس صباح يا دولة تمن كم بس صباح. وين أنت أس؟ الديمقراطية ده كم تتع؟ ما الديمقراطية ده واحد وتقنا هذا حلو بنا بدنا هشام عنده. ما ها. سيف بيرج. ما هلا. الديمقراطية ده حويان. أكد الديمقراطية ده حويان. أبتي. واحد دتك كل هالشيء وواحد كل هالشيء ني. الكوسة عنه يوم بابين يتكاي اللي ما يدي هنا كان عبد الله هنا وحلاه يعني عبد الله بيرسون هرت كون معك ما نين هذا كتر كاته نيو لكن أرين كه كده جينا علم هذا كده جينا وحط في شخص هنا حاش يقولوا لي عبد الله وحط دين كون والله هو أروير وباك دافي نيكو ورسيه سنة وحط إن لعبت هاي هنا حاش إلى يوم ما تينا مالت أبت كل هذا ما دافي ما دافي
waxa la isku hayay iyo cid doonaysa magaranaysa dheerida de
هل يريد حسبية لسادة سيالك ورورية وقعد يكون ميبا الدونية مقرنسة توني بسير كنين حاشبة الدونية وحسك عدان ويا سواء عبد قراتيما وحاوية دي مكحبات دون بيكود دبين ساة كل دمان ساة لكن وحنو شيء يا أرطا نكن ما أرك عرالي أنا ما أرطا أنا ما عاية هيركي سنة عاية ما يوم قرنسة وحكا إنا حاشية ودي وحنو إنا قو حاليري دي توني بسير كنو كهل إني تاسوبو إنا حاشية لها تصوح القادم بوليها ودي وكا حراق ما قرنسة لكن واحد من إيرا تاريخ ما نشيجي يا وطبعا كنا سأل ما دام والمذوبة تعبتي أنا لكن عاي مايو وحنشيجي يا سجى وإيرا كفتنا عاير ما عاير إيرا تاريخ ما نشيجي ما إيرا تاريخ هذا المذوبة نشيجي يا سجى إيرا بنشيجي سجى مصعب بكوري هذا المذوب كلنا تبغى نرجع سكدا محمد بكربة مصعب بكور هذا المذوب كتاريخ بدن وايد ده وحنشيجي أنا قلت دراويش تي ما كتشروا أفرطني لو سرية دراويش أنا أقولها أسأل هاي أنا قاري كريم ماشي أنا قاري كرانو صعب قرأت ما أنا أنت أصلاً أنت كود ديني يا صعب قرأت ما ما كان عندنا صور نحن هذا ديني هذا عبد الله واحد كوات كيسنا يسا واد لا هذا إن لقى صار كوات هذا لقى صار أما هنقط تميد أصحاب أما ما هنقط تميد هاكل هذا يروحوا أما هنقط تميد هذي الله ما يحل بان قرد ديجان يقول وكيل وين تدخل أي نقطان دور شفرا ماذا حابنا أبتي وحويان إن جبل كأوضل وصدع إنك أج وحين كنت هاي سومال لأن قرك السومال لأن عصير كنت هاي أي كنت هاي إن أنا حضرنا صدع حسبي أو هش ساقع نصوص عرنا إن وين أليس لبح حسبي أو هش ساقع لي هاي يحسب هير عوضل على صوص عرويان هير عوضل أو أنا جالين دور شا توني بسنا لو جالو إن inaanu iska gala aqligaas aqli aadi ilaa waxa ka fikrabaade magaranaysa marka waxa weeyaan in Soomaaliland majority ga ururada Soomaaliland waxa ururada waa ururka baa ururweyaan wadanina xisbi ma aha kaahana ururmaha waxa wada ururweyaan imi ka weeyaan ururada Soomaaliland majority goodu hal deeridi doonayaan soo xagarta ma xisbiga ka iyo wadan iyo dusha iska saaran ayaa doonaya magaranaysa 20% ka soo xagarta ma marka xabad bay ku dambeynaysaa inaan kan halka faaleeyele in xisbiga wada banay 80% buu helayaa 80% Soomaaliland haystaana iyo 80% ka xageeyo yaa u sheegayde ilaa 2017 kii inuu yiraahdeen heer wadani bedelu iyo waxa inuu lahayn 20% buu haystaa wixii ku dhacayna waan dhiga garanayna 8000 cod balig badiyo kulmiye kaga badiyo iyagoo leh 80% baan haystana wada koona baan haystana haddana miyaanay ku dhacay karayn in iyagoo leh 80% bay ay haystaan in mar haddana mar saddexaad mar labaad laga badiyo oo ay xamili kari wayaan miyaanay inta ka baqayna heer wadani kayba ma joogo qofnii taasi iyo war taas war maray la xukayay waxa uu yiri waxa uu ku dhiri doonaa marka anigu waxaan leeyahay xisbiga kulmiye anigu waxaan ku tilmaamaya inuu isagu majority ga haysto gobolka maroodi jeex ana uu haystaa ku wax majority ga kulmiye ah saaxiib la majority ga isaga ah waxaa dheerna hadii 50-50 noqotaba in gobolka sanaagna 50-50 bay noqonaysaa sideedii sanaagna gobolka leeyahay awdalla 50-50 bay isaga noqonaysaa laakiin majority ga maroodi jeex iyo saaxiib ba kulmiye hoggaamiye mar walba waa loogi imkan isaga hoggaaminaya marka wadan 80% xaqiiqo ka keenaya anuu waan garan lahayba ilaa wax la iska yiraahay adigu ma garanaysaa aan ahayn ba saabta wadanka sida wax loo kala qabeyo iyo inta dawaagilinta kaara ka haysta waligaa ma xorto ma waligaa ma xisaabtamaan heer wadani aanu maleen bayna xisaabtamaan halkaas ka baxay wax ma sidin hal su'aal baad weydiiray adigu isoo ku ana sidax diinay ku xiray hal su'aal isku midba baad ان اردت كفتك وين لي سو خيناي وين لي سو خيناي انا واي احترامي سر ماشي ديكو راليه افتيا ان واحد دورينا
إن هل سؤالي دبيتي لما أنتي وضد ديسبراتي إن أنتن كربين وغير بحنا إن دورشوا إن كان ركبنا ودورنا سياسيين كوريال بيشوا واي هذا سوكو بي سؤال شائع دوني دبيتي هذا سوكو واي سوكو أبتي أبتي أرتى أنا واحد أودو ديا وأنا قاعد أقول إذا قام أنا قاعد أقول شخصياً كم أروح هذا أودو ديا بريان أودو ديا أنا قاعد أقول إن الله يقعدني أنا كهذا يا وعدل عدل هذا ديري قلبت بقى يقعد بدنه إن ربنا يبعنه يا نو عد ما يعني أنت سكهذا يا لأنه دنيا ما يحس منه دنيا ما يو كل ميرا عبد الله مريكان بعد شو جاي كورك مريكان إيه كل مية إلى هبة وحنك صغير وين مدحونا بيه ومقعابي قددي فرصمادة اهير قرين تاهي هادير ليد ما يوحوي شيسكي يتوبيا ايو سومالي لان اي وضا قلينا يولي بحرنعها اما يسواهكها وحا لوغان لقى قدوميه صفيركي سومالي نادر كيسو تاك امارات كعربتو نيكا باشا اللي هادو انيمان خبراء وقول اللي وولي با عرارو كولي الدقين دالك مرايكا يكينا دكو دي يمين وضا بروفايز ريس أبتي قد يدفر سما أو صوت سارم بدخلو ما شاء الله وقح بلينيا رقدا ليراه وفوتشة كدل كنا ومتعلمينا وحكلا قرانا يا وهشي سهورة صوار كي وكد بي وولد ويا هاي اكسبيرين صوار كي أيو بدخلو كينا إنما كعاد وقح بلينيا هلا عبادة وقادم بدخلونا ودن ودن مراديدا دوري لواتا مراديدا ونحبنا كوية تشعرين تلك إنما كان برير كوية أبتي واتا مدحونو وخصو soo dhigay gudi isagoo eed baawarkiisi ayu dadu diibi wasan isaga eed ugu iman shaartineed ugu iman hadhow looran muuse bixay wax qiibsaday wax qaatay kadigi dimuqraadiyada abti aan jecel aanu doonay dalka inuu gaaro waata wana soo ku soo dhaweynaya nimankaas niman saduuq lama aha niman wax qaldan ino keenay ma aha niman wax dhibaato ino keenay ma aha baysna wala yaqaan sharciyada la siiyo war qoraal adduunyada حويان بدي ذا بدي ذا مدح قدره مجاوي وحويان وبدي مجراسا هشيس كسر شعيرن كرتاء أو سوماري لان هشيس في عام أو مجراسا سوماري لان وحط ترى كسر شعيرن كرتويان وبدي عام في عام ويان وقد بدنا مجراسا ترين ثلاثة سنين كتيرة مكادي وعشان هو بدومي أركاس ركاس وصورنا من استريان هشيس كنا سيداسا إن شاء الله دولدوا يوصل من دونها وكانوا خلقا وأحبونا مجانسا متعلمين وصيف عام بيوصل شغلة شيسكا لأن كل دليل على إثيوبيين يجون أربعة مقدمية ومقابلين مدحونا برام إستا إثيوبيا واحد مقدمية لنا إثيوبيا نكي سعد مسيح الله طريها لنا أمنجا محاكم رضي أبي أحمد نكيلو ريتشري رضوان مكي ورصفيرك كان ونكي سعد مساعد مصانيك عسي ها ونكي سعد مساوي ونكي سفيرك ديهر جيسي تشوك جيسي أبسوليتي نكي سعد مقربك
مركا وحويه كان لو دي كان كيتوب لو دي اه مركا وحويه رابتي كل بده لبده غديره ويسوي مريسا مركا هشيسك ويسوي قريان سي في عنبا لويردي انجلسترو ويلا جوغان سي في عنبا لو سو شقينيا وحويهن وهشيسكي عروسي الصومالي لان كيني ويان يو بقاله فربدان يا جناحسي فربدان الصومالي لانو كيني ويان وهشيسكي حسبه كل 100 صدح ما في صدحات كو غوليسيني ويان وهشيسكي سو افجري لا مغارده لا سعانود iyo magaalada Taleex ee ee gobolka Soolo ee Barban waxa sanaa laas weyn saddex degmada labaad baan haysanaa ee Caanabe dadku leen Soolo dhumay goone dadku xamuudayaan Soolo dhun gooday waxa weyn waa heshiiskiisa waa afjiray qolada magaranaysa Soolo degan iyo cadawga Soomaaliland kuwa dibadda iyo kuwa gudaha iyo magaranaysa dadka dhibaatooyinka Soomaaliland ku ahoodan marka aan waxaan qabaa waxa weeyaan waa gudi farsamo oo aad u fiican bu madaxweynuhu magacaabay waan ku guuleysanaa afta baan u mudanayeen oo kan ku guuleysanaa insha Allah aad noo salaam salaam aad loo mustaway ee maxaad ku daraysaa ee maxamed oo isla su'aashaan araalay iyo abdullahi buu araalay abdullahi waxa kibaar ka tiwanaagsan ee saaxiibka tani waa ziyaare ee dibi doora markaa garabti ashiwa gubuu yaa araa ku faaray ma samaynaa ku samaynaa ruuxa bakabar labaad halkaas inuu ayuu niraahnaa halka maalinta lagu beeyo ka maalintaas aanu wallahi hadba ku hadlay hadii laga maqli laha wayan waasatin waraan ragu waa tol waana dees qaran bayn wada ilaashanayna waana la kaftamaya in ma la samaxna lakum xubaatana ma jirto abdullah wasakha ma geeyna dare way qorri ma buush ina inaadaro ma oo ka baxayna meesha waxa ku sheegay ina aad madu xitaa badu ka helaya iska ilaali aad madu hadda soo waayay kasta kulan hadda tabaday soo waayay way salaam alaykum salaam alaykum waxa dii ma ah wallahi boqol malaayiin naftay keenay waa
aad bay nimanka wada yaashay saddexdii u mahadsayay. Waxaan arkayay axmed deeqoole, ridwaan waa hiriri, hooyadii baa hiririya, ridwaan xuseen micdaan gararay baa jirta, anin habarowola, sacad muusa, isaaq sacada, ilmaa bokora, ama waxa weeye saa u taqaanaan waxa weeye afarta ilmaa bokor ka soo jeeda, nin jibra bokora, reyonis karaada ama reer yonis, oo reer wajaara, oo reer jigjiga, oo reer herara, anikii aasaasay jaamacadda la yidhahda Almas ee magaalada Hargeysa ku taala, waa ninkii safiirka Somaliland ka ahaa Ridwaan Xuseen ninkii la yidhahda, hooyadii baa hiririyada oo reer herer wey oo madaxa sirdoonka Ethiopia, safiirkii Somaliland ee Hargeysa, waa ninkii la taliyaha gaarka ah ee dhinaca amniga iyo istaraatiijiyada ee Abiy Axmed, waa nin taariikh fog isagii iyo aabihii ba ay ku lahaayeen Ethiopia. Ridwaan hiriri ka dhigay hooyadiiba nina marka axmedeyqo taariikhda alaana ku siinaya nambarkiisana ku haya wac isagaa isku heshiigi doona cidii kani luqayso ka isagoo safiira bana Hargeysa ugu tegay sanadkii dhowey safaarada Ethiopia jooga minna waalidii sheegaya taariikhda markii Union ku dhacay bana arrimaha taariikhu isugu yeegay baa idii sheegaya in habar wala nin habar jaro Michael Maryama la yidhaahdo saddex nin oo habar wala, laba nin oo habar wala, nin habar jaraa baa Union ka shaqeynayay xag aad tago hartiga laftooda way diidanayay Garaacaab Garaan Cali Garimka Waashe abii waa diidanay maxaad ahaa Jibaar Cigaal Xaaj Cumar Askar iyo Michael Maryama baa ka shaqeynayay midnimada Soomaaliyeed laga shaqeeyo xamar maanta Somaliland soo noqotana waxaad ka garanaysaa laba nin habar jecla ah, laba nin oo habar wala iyo nin habar jecla baa ka shaqeynaya, waa baashe oo guddoomiyaha ah guddida farsamada ee ictiraafka Soomaali wax isdhaafsiga Ethiopia iyo laba nin oo habar wala dhinaca Ethiopia yaa leed garaynaya guddida oo Ridwaan Xuseen madaxtooyada Somaliland yaa jooga nin habar wala oo Muusabi soo laba nin oo midna Ethiopia ka socdo midna Somaliland fadhiyo inana habar jecla oo guddoomiye guddida taariikhdu isma bedesho siyaasadan la isma mahayo kuwii shalay geeyey unbaa Somaliland ictiraafkeedii soo celiyay waa anaga Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya been u sheegay qolka ku xidhnay madaxii sirdoonka ee Ethiopia gacanta ku hayna Moxanaan Abi maxaa ku leedahay Xasan Sheekh Maxamuud annaan qol ku xidhinba idan baa lay soo diray qoryaa layga dul istaagay shirkiibaa waxa weeye layga daahay markii briga la galay baa lasii daahay idee may dhegeysani idan allala cid dhegeysanaysa ma jirin idan allala cid dhegeysanaysa taariikhdu isma bedesho adduunyada wax cusub ma jiraan waa bejkii hore lasoo maray wax adduunyadan cusub ma jirto annagaa shalay geyni annagaana soo celin indhihiinoo shalana waa arki doonta Somaliland xora waa inta technical committee waa ka shaqeynaya labada dhinac waa inta kariyay noo hadhay Sheekh Maxamuud iigad hadda ma tegi karo African Union waa kusoo qaawinay Soomaaliya si walba waan u bahdilay waayo eg ninku xerad xoolihiisa ugu jiro Soomaaliya maxay u jiray geel caruuri qaaday maxay isuma fogaan dhinaca Soomaaliya
waxaan nahooday walaalaya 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 kuwii la garan way marka iska daa hargeysay Soomaaliland oo kama mulucnay inaannu ugu tagno halkii nagala dagaalamayay oo aanu ku xidhno Muqdisho dhexdeed ee meesha ay arisay dhexdeed yar kuwiin ba ragba ka shaqeeyay waxaanu waa shaqadayni waa shaqadaydi wey waxaan leeyahay xasan sheekh maxamuud musabbihi baa tiri wafti baan kaa xiray isna sirdoonkii isaga Itoobiyaha inuu adeerku ay hargeysa joogay safaaradda ku haystay wuxuu kugu khasbay inaad ka soo bixi weydo hoteelka ka soo bixi weydo oo shirka ka soo qayb gali weydo haddii madaxweyne Soomaaliya sheeganaa halkii inuu iska dilayna waa meel aad u fog wana taawgato araar halkan igaga soo celiyay araar madax kamid baa ka raacday waa kasii baxay ee araaray hawa ku jiray araa ku soo celin doona ay marka dhamaantii shacabka reer Soomaaliya waxaad kaga tagayaa waxaad sugeysaan maalmaha dhow Itoobiya iyo Soomaaliland hawsheeda sideedii bay u soconaysaa technical committee labada dhinac waxa xasan sheekh maxamed wadi ka dhigaysanay haddaan la hadlay Itoobiya Soomaaliland waxa jooga saraakiil senior laakiin xasan sheekh maxamuud uu baqay uu sheekray sirdoonka Itoobiya ayaa igu xiray hoteel igu xidhay inuu yiraahdo laakiin dowladda Itoobiya ayaa ii diiday diblomaasiin buu ka diiday waa Ridwaan baa ku xidhay anaa idaacaddii ka sheegay Ridwaan Xuseen baa ku xidhay Muuse Bihi baad u xidhnay wallahi wa billahi tan inigu xogaarsan ma jiro ninku u xidnaayo hoteelka ka dhilay ee dhilayga ku sameeyay shirka Ridwaan Xuseen baa Muuse Bihi baad ugu xidhnay Addis Ababa wallahi ninkaas ugu xidhnaa aniga safiirka ka ahaa jaamacadda Addis ee la yiraahdo waxa weeyeen la yiraahdo waxa weeye Armas magaalada Hargeysa ninka iska leeyay safiirkana Hargeysa ka haddana agaasimaha sirdoonka Itoobiya loo magacaabay ninka habar walba u xidhnay isla gudeeda ugu xidhnay iyadoo Afrika oo dhan ku daawanayso uu fuudi fadhido madaxweyne Soomaaliyeed sheeganaay sidaas si la mid ah kuwa iminka Soomaaliya ka soo jeeda ee Soomaaliya ka soo horjeeda bal imkaas aad dhisa waa taga bal arha ku dhacaan aad dhisa waa taga shir ku qabtaan wal iswiidiin doonaa halkay mara habad baa madax laga qabta waana kan waa ka dhageystay qoryaal ay la soo baxay wadooday Muuse wax nadeey ilaahay wuxuu Muuse wax nadeey This morning when I prepared my saaka markii aan isku day dhageysto ka inaan imaado kulanka albaabada u xiran yahay ee shir madaxeedka ciidamada amaanka ee Itoobiya ayaa isku istaagay halkii aan mari lahaa waxa ay ii diideen inaan hoteelka ka soo baxo oo aan gaadiidkayga ku aado halka uu shirka ka dhacayay I'm going with my cars and entourage to come waqti dheer ayay igu qaadatay inaan halkaas joogo ugu dambeyntii waxa aan ku imid gaadiidka madaxweyne kale mar kale markii aan nimid xarunta midowga Afrika annaga oo laba madaxweyne ah madaxweynaha Jabuuti iyo aniga ayaa mar kale nalaga hor istaagay inaan galno xarunta midowga Afrika askar horey wadata ayaa horteenna istaagtay waxa ayna inoo diideen inaan hoolka gudaha u gaarno dhaqankaas ayaa haakii aan ka aragnay keliya ina ma ahayn ee madax kale oo sidaas oo kale loo galay ayaa halkan joogay abibisidi waa idiin turjumaysa maa arweer baa idiin turjumay odaygiina waxa weeye shuftay heshay airbodki baa laygu xiray ciidamaha qoriya igu qabtay adu marka ma dembiilaad ahayd ma itoobiya dembi ka gashay ma shaqsi iska socdaad ahayd dad baa sabur weytabaad iska gashay meesha ma trafal dhugasba lagugu haystay ma sharci darraa dalka ku soo gashay ma adoo dembiiraa baa lagugu qabtay hoteel sidii qori lagu qabtaa madaxweynaad lahayd dignity baad lahayd diblomaasiyan waxaad leedahay xasanad baad leedahay Itoobiya umaad socon shirki African Unionka ayaad socotay ee diyaaradaad soo qaadatay airbodka roog lagu dhigay adoo moryaan baad ahayd sidee ku dhacay
كليغا waxa weeye aad ku dhumato gaariga geel la wadi ugu leeyahay aniga geel la wada soconaa ayaa xitaa qoriyana la hor istaag u jeedada waxa ay shirki inaad qudbad ka jeedi u jeedada waxa in dilay lagu sameeyo waxaad u socoti waxa ay baroor aad tiraado waxa weeye laga ma hadli karo ee Ethiopiana waxa weeye oo gol dakado ee Abi Ahmed wada qaldan buu maray haddii aan laydmay waxa weeye aanaba wax walba siinay ha ka noqdo waxa weeye wadadu maray intaana anaga ka shaqeyn inaanu afka ka sharoota kaaga xidhno dabeetana aad soo fariisato shirkii baan laydiiday waqti break time la galay ayuu 7 minute buu hadlay 7 minute muxuu yidhi waa la xidhay qori baa laydul istaagay waa la aftoobtay gaarigii baa laydiiday waa lay soo qaaday waay gaari kalaa kusoo dhuntay diriqi baan meesha ku soo gaaray naftee haysay waa lay diri gaari muxuu islaa diyaarada lagu qarxinay idna kuma qarxinayso dad muqdisho nabad ku tagtay alxamdulilaahi laakiin dib aad sabaha kusoo noqon shirkiigaad baa imka dhacay signal baa lagu siiyey dib hadaad soo noqoto ani sababa cagaha ku go'an u kaa horeeya madaxii sirdoonka Muuse Adiri danta Ethiopia ta Soomaaliland waxaan ahayna kaba shaqeyn mayno waxaan ahay wallahi haduu kusoo noqdo ani sababa soo imka waa la xidhay malaha waa la waayi doonaa madaxweynihii Soomaaliya oo tegay dalka Ethiopia leeyahay diyaarad cilad saarantay wax la oran karo waxa weeye Soomaaliya baa hawadii khalkhalisay diyaaradii lama hayaba diyaaradii maxaa sheekh saarnaa lama haya la iswaydiin doon wallahi haddu mar dambe igad soo hadda shirkiga ee Ethiopia ay yiraahdeen waa la isu yimaada haddu soo noqdo aad isaba kusoo noqdo inta qol lagu xiro ba markuu diyaaradda raacan la iswaydiin doon hargeysa lagala soo aday muqdisho laga soo diyaaradda way la daydiyay badweynta eeshiya ku dhacday haysu soo noqon baan leen meer aad kaga hadli kartay heshiiskaas iyo aqoonsiga Soomaaliya ma jirto naftaada igaasho meel aan burada ku waxaad kaga tegayaa dhamaantii Soomaaliya waa guraysatay waxaad kaga tegayaa waxa ogaataan ragannimadu waa in yar oo aad agaadhu ku sii hayso iyo maskaxdaadu waa tuu